بسم الله الرحمن الرحيم. وداونا سال مدحوينها قرنك سومالي الان او تحت حشرية انجليز حافظ دمان هذا واحد ينشي غيا كنا حاول نفتواء قد ادوى اي نفتواء اي محاول كوشي غاي قدو اي نفتواء قد ادوى اي نفتها ويدو قدو له ويدو مدحوينها قرنك سومالي الان بريان بهباريين هكرنا حين كنا حاول نفتواء نفتوا إلى يحكوا بريك ككرنا حو وكاس ما تو سعنا يا ما شاء الله سد أوس سعنا يو دي وح الغفر حا وح ما شاء الله يا ووح إن بل السوق كر إيه وح ليري وح ليري إسلام با ودي جاي دي كتري أي حاج رأسي ها نتي هبين كسرت يقول تبى الضبع إيه هبين كسرت يقول تبى الضبع waxay ka dhigantahay inaku waxba gaala dili marka suubeen oo bas qaad qaadadooday suusilaadaa xabada gaalka dish waxa leen markuu waday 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 nafti qabstay buu yiri aa kaalay ay ku tiri caawana deew dil gaalkii suulaa kaalay cali bidaali ba dil seeftu dhameey waaye mana sarir ku leen karay gaal gudi marka waxa sheegaya ee xukuumadii maxamed siyaad barre أي حبيت كده من ويدي كودي قرن كل شو مالي لان كل قبسي كري ويدي تد يا ريرا قدويا قدويا أو يا ريرا قدويا أو الله عليه وحي هايني وح الله عليه وحي قمت شلين أنتين أي دوني شو مالي لان هنا يصير هذا المظهرات كله مية ما ماذا تصل وقصو أنا قصو سعيد إذا تلي هذا فهد مسعيد المظهرات كابابوليسة ee ku jirta isoo ruuxaysa waxaan u hayaa su'aal jawaab baan u hayaa jawaab aan u hayaa maanta jawaabta soo ah waxa la yiri Faadima Saciiday oo qaybaha waxa la yiri siyaan ba salaadda ma tukan jirtay salaadda ma tukan jirtay habeenkii dambe ayay tiri Allah xaaj xashkan qabanaya siiru maada xashka qabanaysa tiri أي حد حشك غواني مريم سوي مريارين الحشك اللي واقف مريم مريارين إلى الشمال لين الكائنات تاير كي تري تقدر الشمال أنا واقف طيب واقف قرون طيبة كم ده والله حني تسيا أو هذا لا دعوة دولتان بده وينها الشمال لين أحوار ريان أي راي عمر دي سوي سيادي أي كنت فيان إيشي الله هذا إيشي نا دلول كيدو halka bugta tiradeena ka yirku yaleeshin la hela madaxweynaha Soomaaliland dhimad maayo uu jiraya uu joogaya qaranka Soomaaliland uu jiraya uu joogaya waligi wax noqon maayo cid Allaah leey cid soo dhowtana wala buufinaya cadaabaha wallahi la jiirsinay cidna nuximays cidina wallahi nuximays gudah maan hore wasilad uu ogeeyay moojiye ninkan kabtan qadhal yiraahdo waa been ma sheegay sidii dadka waxa bishay heed maanta in sheegay aan in laha waxa dhici doona shir jiraayd ee maanta in sheegay ee aan in laha shirki jiraayd aan qabanay waxaan in laha labada bisha saddexaad waxa dhacaya mudaharaad balaaran wuxuu ka dhacaya London safaaradda Soomaaliya maanta ina daawateen in kala mooji mudaharaadkii maanta uu dhacay maxaan ku sheegay waa la socday maxaan ku sheegay aniga midde weriye OTTV haystayaana hay maxaa ku sheegayay ee 48 saacadood saxaafadda isku xulayeen war baan u hayaa meel kasta oo la igu soo warama wariyeel bay jooga maamulaha ee mulkiilaha TV gala baan ahay anigu mulkiilaha TV gale ayaan ahay wiilkan siyaayay dhinacayga marayim ka adanaynta ee waa nin madaxa waa nin wax walba yaqaana waa nin aan la soo koobi karin ee maxaa ku ni sheegayay ninkan dadka ku xabaaraya ee ka soo horjeeda ha joojiyeen madaxweynaha Soomaaliland walaay bulaay tolaay odayaash naf kala nafta lahaa ee Soomaaliland isaga ka siinol
isaga ka sii nool yeynu iska habaarin qadaad weyn yeyn ku guurin qadaad weyn maanta de waayo iska baasaalena maanta xurushubeyna dee farxad kooridii ka jirin ka daayo maanta baasal baynu qaadayna magaranaysaa kooridii haddaba bal waxaan wareysan doonaa.